شيخ عبد الحي او كميدا علماء الصوماليه وايي ودنبيين اخ وذاك اي ددك الصوماليه او دغيسي بدن يهن اسلا ماركاسنا خطبتهيس اي ادك او جعل يهن ايا وريسي لا ييشاي وخا لاغ ويديي وخا اي ددك كو جعلادين اي وليبا خطبها او كهدلو او اد لو جعليساي شيخ عبد الحي او انت بدن خطبها او جيديو مالمها صلاه الجمعه لا دوبو ايا وخا لا سو دغا برها بلشده تاسنا اي كانتيه in dad badan ay xiseeyaan qaabka uu u hadlo waxyaabaha markaas taagan dalka iyo sida uu u waafajiyo shariicada islaamka iyo qaabka aftahannimada leh ee uu dadka ugu gudbiyo fariimihiisa sheekh abdi xayi waa sheekh jooga magaalada muqdisho wuxuuna mas'uul ka yahay masaajid lagu magacaabo cumar bin khadaab waana sheekh waayihi u dambeeyay ay aad u jecel yihiin dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada oo mar walba aan ka dhargin dhageysiga khudbadihiisa iyo waliba wacdigiisa sheekh oo ay wareysatay laanta afka soomaaliga ee BBC-da ayaa wax laga weydiiyay sida soo jiidashada leh ee uu dadka khudbada ugu jeediyo waxa uu nigiri sheekha dabcan aniga khudbada aan dadka u jeediyo waxaan mar walba ku saleeyaa dareenka dadka iyo waaqiciga markaasi hor yaala khudbadana aslan waxa loogu talagalay dad isu imanaya maalinta jumcaha ee toddobaadka iyo in wixii dantooda ah oo noloshooda la xiriira loo sheego marka anigu sidaasi ayaan ku saleeyaa khudbada oo waxaan eegaa maanta maxay ummaddu u baahan tahay haddii ay ahaan lahayd arrimo bulsho marka waxaa laga yaabaa in dadka ay daneeyaan qaybta dareenkooda la hadlaysa oo ay xiisaynayaan ayuu yidhi sheekh cabdi xayi oo la hadlayay saxaafadda waxyaabaha dadka isticmaala baraha bulshada sida gaarka ay u soo jiitay ee uu sheekh cabdi xayi ka hadlay waxaa ka mid ah khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dastuurka iyo diinta islaamka sida la isu waafajin karo mucaaradka iyo dowladda dhisan muranka badda ee soomaaliya iyo kenya sheekha waxa uu sheegay in labada khudbad ee minbarka salaada jumcaha uu luuqadda carabiga ku akhriyo kadib marka salaada laga baxana uu af soomaali ku fasiro khudbadii jumcaha akhriyey oo mid waliba ay tahay wakhtigaasi la joogo waxa dadku ay ku sugan yihiin ee sida tooska u khuseeya khudbadda qaybta soomaaliga ayuu sheegay in dadka ay aad u daneeyaan maadaama khudbadaha uu jeedinayo iyo tusaalooyinka uu soo qaadanayo ay yihiin kuwa inta badan la xiriira xaaladda soomaaliya wuxuuna sidoo kale sheegay in baahida ka dhex jirta bulshada ay ku dhalisay in uu jeediyo khudbada noocan oo kala dabcan waxaa igu dhaliyay markaan akhriyay qiirada iyo taariikhdii hore ee dadka muslimiinta iyo fariinta masaajidka oo ah meesha ummadda laga hogaamiyo iyo meesha dadka ay aadka ugu xiran yihiin ayaa waxay igu dhalisay in masjidku uu yahay halka dadka laga hagaajin karo marka waxaan go'aansaday in maalin walba oo jumco ah aan kala hadlo masjidka ayuu yiri sheekha isaga oo sheegay in uu dadka u gudbiyo marxaladda markaasi taagan dadka qaar ayaa khudbadaha sheekh cabdixayi ka dhadhamiyay in uu weeraro dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda soomaaliya hase yeeshee waxa uu sheegay in dad gaar ah uusan weerarin wuxuu intaasi ku daray in khudbadihiisu inta badan diiradda uu ku saaro mabda'a guud iyo khilaafaadka ka jira dalka soomaalida qaar adeegsada baraha bulshada ayaa khudbadda sheekh cabdixayi u adeegsada in ay ku weeraraan shakhsiyaad ama siyaasiyiin gaar ah kuwa oo inta badan isku aadiya muuqaalada khudbadaha uu jeediyo sheekh cabdixayi iyo siyaasiyiinta qaarkood marka aan baraha bulshada ku arko khudbadii aan jumcaha jeediyey oo afkaarteeda ay ahayd mid caam ah ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar in dad meelo gaar ah danaynayay ay ka dhex arkaan oo ay ciwaano cusub u samaystaan taas aan ka hadlay ayuu intaasi ku daray waxaa kale oo uu sheegay in uu yahay shaqsi dhexdhexaad ah wax walba oo uu ka hadlayana aysan ahayn wax dad loogu xaglinayo ama dad kale looga soo horjeedo balse ay tahay mid khusaysa danta guud khudbadda sheekh cabdixayi ayaa caan ka noqotay baraha bulshada oo mawduucyada uu ka hadlo iyo qaabka uu u sababeeyo xaaladda ayaa soo jiidatay dad badan oo muuqaaladaasi ay dadka ku wadaagaan baraha bulshada sheekh cabdixayi ayaa la sheegay in uu yahay sheekha ugu aftahansan culimadeenna soomaaliyeed isla markaasina ah shaqsi tusaalaha iyo weliba maamaayaha af soomaaliga si weyn u yaqaana qodob kasta oo uu ka hadlahayana la xidhiidhiya tusaalaheeda iyo maahmaahda ay leedahay
wuxuu aad ugu fiican yahay sheekhu sida la sheegay dhinaca balaaqada, wuxuuna dadka u fahansiiyaa si fudud oo xilliga la joogo dhallinyarada iyo weliba dadka waaweynba ay si fiican wax ugu fahmi karaan. Madaxiisa Allah ha raajiyo ee sheekha wuxuu qabsaday waayahan dambe baraha bulshada, iyadoo dhallinyarada iyo dadka baraha bulshada isticmaala ay si toosa isugu diraan khudbadihiisa oo uu uga hadlo siyaasadda dalka ka taagan, sida muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, maamul goboleedyada, iyo weliba arrimaha la xiriira dalka. Sheekh Cabdixaye oo kamid a culimada Soomaaliyeed waayihii u dambeeyeyna ah, wadaadka ay dadka Soomaaliyeed ugu dhageysiga badan yihiin isla markaasina khudbadihiisa ay aadka u jecel yihiin, ayaa waraysi lala yeeshay. Waxaa lagu weydiiyey waxa ay dadku ku jeclaadeen iyo weliba khudbadaha uu ka hadlo oo aad loo jeclaystay. Sheekh Cabdixaye oo inta badan khudbadaha u jeediyo maalmaha salaada jumcaha la duubo ayaa waxaa lasoo dhigaa baraha bulshada, taasna ay keentay in dad badan ay xiiseeyaan qaabka uu u hadlo waxyaabaha markaas taagan dalka iyo sida uu u waafajiyo shareecada Islaamka iyo qaabka aftahannimada leh ee uu dadka ugu gudbiyo fariimihiisa. Sheekh Cabdixaye waa sheekh jooga magaalada Muqdisho, wuxuuna mas-uul ka yahay masaajid lagu magacaabo Cumar bin Khadaab, waana sheekh waayihii u dambeeyey ay aad u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada oo mar walba aan ka dhargin dhegeysiga khudbadihiisa iyo weliba wacdigiisa. Sheekha oo ay wareysatay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa wax laga weydiiyey sida soo jiidashada leh ee uu dadka khudbadda ugu jeediyo. Waxa uuna yidhi sheekha, dabcan aniga khudbadda aan dadka u jeediyo waxaan mar walba ku saleeyaa dareenka dadka iyo waaqiciga markaasi hor yaalla. Khudbaddana aslan waxaa loogu talagalay dad isu imanaya maalinta jumcaha ee toddobaadka, iyo in wixii dantooda ah oo noloshooda la xiriira loo sheego. Marka anigu sidaasi ayaan ku saleeyaa khudbadda, oo waxaan eegaa maanta maxay ummaddu u baahan tahay haddii ay ahaan lahayd arrimo bulsho. Markaa waxaa laga yaabaa in dadka ay daneeyaan qaybta dareenkooda la hadlaysa oo ay xiisaynayaan, ayuu yidhi Sheekh Cabdixaye oo la hadlayay saxaafadda. Waxyaabaha dadka isticmaala baraha bulshada sida gaarka ah ay u soo jiitay ee uu Sheekh Cabdixaye ka hadlay waxaa ka mid ah khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dastuurka iyo diinta Islaamka, sida la isu waafajin karo mucaaradka iyo dowladda dhisan, muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sheekha waxa uu sheegay in labada khudbad ee minbarka salaada jumcaha uu luuqadda carabiga ku akhriyo, kadib marka salaada laga baxana uu af Soomaali ku fasiro khudbaddii jumcaha akhriyey, oo mid waliba ay tahay waqtigaasi la joogo waxa dadku ay ku sugan yihiin ee sida tooska u khuseeya. Khudbadda qaybta Soomaaliga ayuu sheegay in dadka ay aad u daneeyaan maadaama khudbadaha uu jeedinayo iyo tusaalooyinka uu soo qaadanayo ay yihiin kuwa inta badan la xiriira xaaladda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay in baahida ka dhex jirta bulshada ay ku dhalisay in uu jeediyo khudbada noocan oo kala. Dabcan waxaa igu dhaliyay markaan akhriyay qiirada iyo taariikhdii hore ee dadka muslimiinta iyo fariinta masaajidka oo ah meesha ummadda laga hogaamiyo iyo meesha dadka ay aadka ugu xiran yihiin, ayaa waxay igu dhalisay in masjidku uu yahay halka dadka laga hagaajin karo. Markaa waxaan go'aansaday in maalin walba oo jumco ah aan kala hadlo masjidka, ayuu yidhi sheekha, isaga oo sheegay in uu dadka u gudbiyo marxaladda markaasi taagan. Dadka qaar ayaa khudbadaha Sheekh Cabdixaye ka dhadhamiyay in uu weeraro dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu sheegay in dad gaar ah uusan weerarin. Wuxuu intaasi ku daray in khudbadihiisu inta badan diiradda uu ku saaro mabda'a guud iyo khilaafaadka ka jira dalka. Soomaalida qaar adeegsada baraha bulshada ayaa khudbadda Sheekh Cabdixaye u adeegsada in ay ku weeraraan shakhsiyaad ama siyaasiyiin gaar ah, kuwa oo inta badan isku aadiya muuqaalada khudbadaha uu jeediyo Sheekh Cabdixaye iyo siyaasiyiinta qaarkood. Marka aan baraha bulshada ku arko khudbaddii aan jumcaha jeediyey oo afkaarteeda ay ahayd mid caam ah, ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar in dad meelo gaar ah danaynayay ay ka dhex arkaan oo ay ciwaano cusub u samaystaan, taas aan ka hadlay, ayuu intaasi ku daray. Waxaa kale oo uu sheegay in uu yahay shaqsi dhexdhexaad ah, wax walba oo uu ka hadlayana aysan ahayn wax dad loogu xaglinayo ama dad kale looga soo horjeedo, balse ay tahay mid khusaysa danta guud.
خطبة الشيخ عبد الحي أي عن كل نقطة براها بلشده وموضوع يضع وكه الله إيا قابك وقصة بأي حالة أي سجدة تدد بذن ومقالبة سي أي ددك كوة ذاقان براها بلشده شيخ عبد الحي أي الله شيخي إن إيها الشيخة أو أفتهن سنة علماء ذين الصوماليين إسلام مركز سنة شخصي تصالها يوليبا ما مايها أف صوماليا سيوين إيا قانا قضب كستا أو أقال الله ينا لحريرية تصالي هذا إيا ما مهضا أي لذا هيا وحؤاد وفي عينها الشيخ وصيد الله شيئا إن عبلا قدا وحونا ضدك أفها سياسي فضود وحلق اللجوة للين يرضا يوليب ضدك واوين با أي سفي عن وحق وفهمي كران ماذا حيث الله راجيو الشيخ وحوقب صدي وايهان ضم براها بلشدة يضعو للين يرضا يضدك براها بلشدة استعمال أي ستوصة يسوق ديران خد بذيهيسة أو أغاها الله سياسة دالك كتاقان سيدا مرانك بضي كي يسو ماليا مامل قبل ديضا يوليب أخرمها الله حيلي لدالك